laga jaro marka laga dhigo qaybta deeqaha waxbarashada oo dhoos geelayo xafiiska imtixaanaadka. Waxa ugu dambeeya slide-ka ku xiga qaab dhismeedka nidaamka waxbarashada. qaab dhismeedka nidaamka waxbarashada Puntland inuu ku saleysnaado 2-4-4-4 laba xanaana 4 dugsi hoose ah 4 dugsi dhexe ah iyo 4 dugsi sare ah. Dugsiga sare waxaan soo jeedinaynaa inuu noqdo 2 qaybood oo ah dugsiga sare ee farsamada gacanta, kaas waa qorshe cusub aan soo jeedinayno, iyo dugsiga sare ee akadeemiga. Dugsiga sare ee akadeemiga waxaan soo jeedinaynaa waana sidoo hadda yahay inuu ahaado 2 qaybood oo ah qaybta artiska iyo qaybta cilmiga ah, labada stream inuu kala ahaado. Halkaan ka akhrinaya halka ciwaanka kaliya la socdo. Macallimiinta soo dhammaysata waxay waxbarashadooda ku dhammaysan karaan jaamacadaha iyo kulliyadda. Marka macallimiinta soo dhammaysata waxay waxbarashadooda ku sii wadan karaan jaamacadaha. Tababarka macallimiinta farsamada iyo xirfadaha 3 tababar oo macallimiin ayaan soo jeedinaynaa. Waa tababarka ay xarunta xirfadaha, tababarka dugsiyada hoose iyo tababarka dugsiyada sare. Marka ardaygu dhammaysto dugsiga sare, waxaan soo jeedinaynaa inuu gaadho shaqo qaran oo 6 bilood oo ugu dambeysa ay ka shaqeeyaan hay'adaha dawliga ah iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay, hadday tahay amniga, hadday tahay ololaha dadweynaha, hadday tahay amuurahaas inay ardaygu ka shaqeeyaan baan rajeynaynaa. Waxa ugu gudubtay slaydka ku xiga waa qaab dhismeedka wasaaradda. Qaab dhismeedka waaxaha ayaan rabnaa wax ka dhaho. Waaxaha wasaaraddu tiro ahaan way badan yihiin marka loo eego awoodda waxbarashada, umana qaabsana isma saara sidii loo baahnaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in si kale loo qaabeeyo iyadoo la tixgelinayo duruufaha dhaqaalaha iyo duruufaha xuduudda shaqaalaha labadaba. Kadib markii gudigu uu ku urgalay wadatashi dheerna sameeyey qaab dhismeedka wasaaradda, waxaan soo jeedinaynaa in lagu saleeyo sida soo socota: in waaxaha wasaaradda lagu soo koobo 8 waaxood iyo 29 qaybood ayaan soo jeedinaynaa; in qaab dhismeedka hadda jira laga saaro 4 waaxood ayaan soo jeedinaynaa oo kala ah waaxda horumarinta waxbarashada, waaxda maaraynta shaqaalaha, waaxda tacliinta sare iyo waaxda hubinta tayada. Waxaan soo jeedinaynaa in la abuuro 2 cusub oo waaxood oo kala ah waaxda waxbarashada farsamada iyo xirfadaha, waa iskuulada aan soo jeedinay, iyo waaxda adeega caafimaadka iyo quudinta oo iyaduna ah arrin aad aad loogu baahan yahay. In qaybaha la ysku celceliyo oo la ysu waafajiyo sida ay isu leeyihiinna waxay noqonaysaa 8 waaxood oo aan wasaaradda usoo jeedinay, waxay noqonayaan sidan: waaxda siyaasadda iyo qorsheynta, waaxda waxbarashada tooska ah, waaxda waxbarashada dadban, waaxda manhajka iyo tababarka macallimiinta, waaxda adeegyada caafimaadka iyo quudinta dugsiyada, waaxda maamulka iyo maaliyadda iyo maaraynta shaqaalaha, iyo waaxda dugsiyada sare iyo farsamada iyo xirfadaha. 8 waaxdood ayay noqonayaan iyo 29 qaybood oo hoostaga ayay noqonaysaa. Qaybta ku xigta tan komishinka ahayd tacliinta sare, gudigu wuxuu soo jeedinayaa in tacliinta sare laga dhigo komishin ilaa xad madax bannaan, laguna soo saaro digreeto madaxweyne, isla markaana ay dowladdu si rasmi ah u siiso miisaaniyad si uu u guto waajibaadkiisa. Komishinka waxaa lagu magacaabi karaa Puntland Commission for Higher Education, magaca ayaan soo jeedinaynaa. Howlgelinta komishinka waxay muhiimad gaar ah u leedahay horumarinta tacliinta sare ee Puntland, oo haatan ay ka jiraan baahiyo iyo caqabado fara badan oo aysan dabooli karin oo keliya wax ka mid ah wasaaradda. Xubnaha komishinku waa inay noqdaan aqoonyahanno soo maamulay tacliinta sare iyo xubno kale oo lagu soo xulay aqoon, karti, hufnaan iyo xeeldheernimo ay u leeyihiin tacliinta sare. Xafiiska kormeerka guud. Gudigu markuu arkay ahmiyadda
وكرمير كقولي يا هيلارين تطيضة يا حبسمو صعود كواح برشلا إسلام مركانا وقيمين بس ما يصير هذا حالك يا هاي وبقول دكتور شيء دين يا إن كرمير كقر لوق هذا لقنا ديكو حفيز خاص تجا مامور كسرة وسارة تاس وسهل الدون تاين وربحناها كرميرها جود أي ست وصا وجود بان ما لحد صار يسوي إسلام مركا بخلوه قبته شغلة كرمير جود واحد نوان إسا شغلة كرمير جود واحد نوان إسا هو بنت تطيضة واح برشلا hubinta raacida sharciyada iyo habraacyada waxbarashada kaabayaasha iyo dhismayaasha xarumaha waxbarashada diiwaangelinta iyo ruqsadaha dugsiyada iyo diyaarinta warbixinaha kale oo loo baahdo waxaan soo jeedinaynaa in 9 gobol ee Puntland meel laba kormeer la sameeyo ee kormeerka guud wuxuu qabaa baahiyo waaweyn ay ka mid yihiin agabka iyo gaadiidka iyo mushaharkii oo iyo dadkii oo yar iyada iyo xafiiska imtixaanaadka waxaan soo jeedinaynaa in la siiyo ahamiyad gaar ah kabdu waaxda adeegyada caafimaadka deeqaha waxbarashada xafiiska waxaan soo jeedinaynaa in la hoosgeeyo xafiiska imtixaanaadka ee loona xilsaaro maaragtay dad hawsheeda si gaar ah isaga xilsaara qodobka ku xiga waaxda adeegyada caafimaadka iyo qoodinta dugsiyada Puntland kama jiro adeegyo caafimaad oo ku aadan caruurta waxbarashada ku jira waxaana jira caruur badan oo la ildaran dayac iyo caafimaad oo si fudud wax looga qaban karo dhanka kale waxay soo taraya tacadiyada iyo xadgudbiyada loo geysto caruurta hanoqoto jir ahaan ama nafsi ahaan waaxda adeegyada caafimaadka iyo qoodinta dugsiyadu waxay sarka ku haysaa aragtida ah maskax caafimaad qabta waxay ku jirtaa jir caafimaad qaba gudigu wuxuu soo jeedinayaa in adeega caafimaadka dugsiyada iyo qoodinta loo aqoonsado waax cusub oo lagu daro qaab dhismeedka wasaaradda waxbarashada wuxuu kaloo gudigu dara ku soo jeedinayaa in mustaqbalka dhow goob kasta oo waxbarasho laga helo kalkaaliye joogta ah oo ka hawlgalayada qoondada waxbarashada iyo miisaaniyadda dawladda Dr. Cali Naqafka ayuu ku dhuftay gudigu wuxuu soo jeedinayaa in miisaaniyadda ugu badan marka laga tago amniga lagu bixiyo waxbarashada gudigu wuxuu soo jeedinayaa in miisaaniyadda ugu badan marka laga tago arrimaha amniga lagu bixiyo waxbarashada dalka gudigu wuxuu soo jeedinayaa in qoondada miisaaniyadda ka muuqata hadda ay hesho wasaaraddu hadda ma ay hesho sida ugu badan haddii ay suurtagal ahayn in lacagtaas ay wasaaraddu hesho waxaan soo jeedinaynaa in miisaaniyadda laga saaro waxay marmarsiyo u noqotay deeq bixiyasha wasaaraduna way macneen laadahay lacagtaasi meesha ay jirto gudigu wuxuu soo jeedinayaa in sanad kasta tiro la isla gartay oo macallimiin shaqaale iyo howlwadeennada muhiimka ah ee wasaaradda lagu daro mushaharka dawladda si joogto ah tartib